Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo wehelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Soomaaliland Maxamed Cabdi Gurxan ayaa maanta waxay si wada jira xadhigga uga jireen dhismayaal cusub oo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Soomaaliland loo hirgeliyey, kuwaasi oo kale ah xarunta guud ee waaxyaha dakhliga, dabaq loo dhisay xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliland, xarunta xogta maaliyadda ee casriga ee DRC, iyo bakhaarka kaydka dokumentiga maaliyadda. Waxaana munaasabadaasi xadhigga lagaga jirayay goobjoogka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimaha guud ee maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka, wasiirada wasaaradaha howlaha guud, ganacsiga, isgaarsiinta, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Soomaaliland Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana uu ka warbixiyay dhismayaasha ay wasaaradda maaliyaddu hirgelisay. Maantana waxaynu u joognaa inaynu xadhigga ka jarno afar dhisme oo ka kooban dhismaha guud ee waaxaha dakhliyada oo kan aynu joogna ah, iyo dhismaha dabaqa sare ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda oo lagu soo kordhiyey, iyo dhismaha ilaalinta badqabka xogta maamulka maaliyadda ee DRC, iyo dhismaha kaydka bakhaarka kastamka Hargeysa. Afartaa dhisme ayaynu maanta u joognaa in aynu xadhigga ka jarno. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadallo ka jeediyey Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Wasiir Ku-xigeenka Howlaha Guud, iyo Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga. Waxaana ay tilmaameen in dhismayaashan looga dalinayahay in bulshada loo diyaariyo goobihii loogu adeegi lahaa. Wasiirada Wasaaradaha Ganacsiga, Isgaarsiinta, oo iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey, ayaa yidhi: laba shayba halkaa aad ka abuurteen, midi waa meeshii dadku fadhiisanayay, midna waxa weeyaan kaydintii macluumaadka. Labadu waa muhiim. Dadku shaqo fiican wuxuu dhaliyaa marka iyaga nafaatu qalbigoogu uu motivated yahay. Marka geec ilaa ay fadhiyaan waxaad ka fishahay wax yar weyn, laakiinse markaad moogta kuraas qurux badan iyo xafiisyo qurux badan aad fadhiisiso, qalbigoogaa diiraya, shaqaduna way diiraysaa. waxa ku jira waxyaabaha maanta halkan xadhigga laga jarayo xarunta kaydka casriga DRC ama data recovery site, oo ah in centerkii hore markii hore ku shaqeynayay dhammaan sistemyada wasaaraddu in loo sameeyo, mid labaad hadday wax dhacaan markiiba ay u wareegto hawsho. Run ahaantii shaqo aad iyo aad u weyna wasiirka iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaweynaha wasaaraddana aad iyo aad aan ugu maaragtay hambalyeyn ay sameeyeen. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismayaasha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda loo hirgeliyey. Wasaaraddu shaqooyin badan bay haysaa, laakiin afarta ugu mudani waxa weeye samaynta miisaaniyadda ama qorsheynta miisaaniyadda, ururinta dakhliga, maaraynta kharashka iyo hubinta kharashku sidii loogu talagalay inuu baxo, iyo xisaab celinta amba xisaab xirka. Tawaafirtaa qaybad baa ugu waaweyn, kuwo kalena way jiraan. Si haddaba ay wasaaraddu u gudato xilkeeda iyo waxa loo egmaday, waxay u baahan tahay shaqaale, waxay kaloo u baahan tahay kaabayaal, waxay u baahan tahay agab, waxay kaloo u baahan tahay systems ama nidaam habraacyo ay ku shaqeyso. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Wararka Bulsho, Hargeysa. Salaam adeerkiin. Salaam calaykum. Waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed, ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada, iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland